munaasabadan waxay ku saabsanayd daahfurka shirkadda Somtel oo runtii samaysay horumar ballaaran oo la taaban karo saddexdii sano u dambeeyay, isla markaana mujtamaca u furtay inay wax ku yeeshaan shirkadda Somtel iyadoo tixgelinaysa dadka deegaanka kuwooda ladan iyo kuwooda wax badanaan haysanba. Qof kastaaba inta tabartiisa inuu kaga qayb qaadan karo shirkadda, inuu sheer kaga yeesho oo uu ka mid noqdo ayay ku saabsanayd. Saamiga ugu yare lagu darsan karaa waxa uu wuxuu leegyahay waa 50 saami oo u dhigma 5,500 ayaa ugu yar qofkii Ilaahay u badiyayna oo badsanaya. Maya, waa Somtel maanta xafladan waxay ku saabsan tahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dhammaan degaamadeeda ayay ku saabsan tahay. Degaan kasta iyo goob kasta waa ka qayb qaadan karaan.